ninkan meeshan ku arkaysiin naagta waa garaacay wax walba oo xumaan qof ibnu aadam lagu sameyn karin uu ku sameeyay oo aad buu xumeeyay laakiin waxa rabaa hal mar in aan dib idin celiyo ninkani maaha nin gaajoon jiray ninkani maaha nin homeless ahaan jiray macnaha ninkani maaha nin ay gabadhan dhibaato ay ka saartay ee ninkani wuxuu ahaan jiray actor wax walba oo uu social media soo dhigana uu acting gareyn jiray oo malaha wuxuu ahaade nin caana oo millions ay ku xiran yihiin oo cameraman leh oo editor leh marka ninkani maaha nin dhibaato laga soo saaray oo darbi chief ahaan jiray oo homeless ah taas waad fahanteen baa u malaya oo dadka qaar waxa u maleynayeen waliba Soomaalida u badan ninkani inuu markiisii horeba dhibaateysnaa uu gaajoonay uu malaha homeless aha saas maaha marka sheekada hadda idin bilaabaya ninkan iyo naagtan way isbarteen way iska heleen qaabka ay iskaga heleen iyo qaabka ay isku fahmeen iyo qaabka ay xiriirka u sameeyeen iyo sida ay isku jeclaadeen warka ma hayno adigu say xiriir u lahaayeen gabadhii ayaa jeclaysatay in ay Mareykan ka tagto oo ninkan u timaado sidii bayna ugu timid ninkan ninku hadaba naagtii uu aroosay kadibna live uu soo galay gabadhii ay Soomaalidu aad uga qaldameen Soomaalidu gabadhan waxay u maleynayeen gabar Soomaaliyeed oo waxay lahaayeen ninkan madowga maxaa ku geeyay adoo faarax xilay maxaa faarax uga tagto ninkan u tagtay mana wiilasha Soomaalidu gareensima u maleeyaa waxay jecel yihiin gabdhaha Soomaaliyeed inay wiilasha Soomaaliyeed guursadaan kadibna adu commentayo badan baa loo qoray waxyaabo badan baa loo qoray sidii bay arintu ahayd hal marna waa la waayay qof walba uu iska mashquulay hadaba hal mar bay soo laabteen dadkaani naagtii inta live soo gashay ayay dhaxday ninkan ana biili jiray wax walba cuno meesha aan seexanayna kiradana ka bixinayay dharka ana u gadaayay macnaha ana biili jiray oo halkii la rabay inuu isaguna beelo ana ahaan jiray ninka guriga horena waxa loo yiri lacagta dad cun weeydo qof ku cunaad heli marka maadaama lacagtaas iyada dhibtay oo Mareykanka ka soo qaadatay Afrika keenatay waa loo cunay gabadhan ay Soomaalidu u maleynayeen ilaa haddana qaar ay u maleynayaan inay Soomaaliyeed tahay afkeeda waxay ka sheegtay in ay tahay Filipino oo uu macnaha ninkaasi macal nicib yahay ilaa hadda uu nicbaan jiray meesha ay ka soo jeedo uu mar walba nacay jiray waxayna ku sii dartay Soomaalida macal ninkaasi muna jeclayno markuu live soo gal wuxuu dhigi jiray waan jecelahay wallahi bla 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 laakiin marka aan live ka damino ee aan kaamirada off ka dhigno wuu caay jiray taasoo macnaheedu tahay wuxuu macnaha diidanaa ama waxa dhibay hadaladii ay dad ku tuurtuurayeen oo ay kamid ahaayeen jareero maxaad gabadha nooga qaadatay iyo wax la mid ah arrin kale la yaab leh way sheegtay arrintaas oo ah in cunug ka saqiiray sababtuna uu isagu ahaa uu macnaha garaaci jiray gabadhan uu dili jiray kadibna uu sabab u noqday cunugaasi in uu meesha ka baxo oo uu saqiiro oo macnaha ninku wuxuu ku jiray nimanka gabdhaha abiyuusa ee gacanta u qaada mid kan la ilaawin gabadhaani markay ninkan u iimaaneysay garoob bay ahayd oo macnaha cunug baa u joogtay say sheegtayna waxay dhahdeen ninka waan u sheegay anuna garoob ahay waan ku faraxsanahay inaan garoob ahay gabadhaydana waan sheegtaa isagana waan u sheegay idinkana waan idin sheegaya oo anigu hal cunugaan leeyahay oo nin kale u dhalay marka wax aan ka qariini miinahayn isaguna uu ogaa idinkuna hadda ogaada intayna arintan oo dhan dhicin waxa jiray fiidiyoo uu qofka dhex weydiinayay safe ma tahay waxayna ugu jawaabtay sidaan Am I safe? Did they say am I safe? Of course I'm safe. ugu dambeyntiina waxay dhacday social media aaminna sababtoo ah waxay sheegtay in uu quraan akhrin jiray haddana iyada dilaayo naag kale uu raadin jiray macnaha waxyaabo badan bay sheegtay ma fahantay oo waxay dhahdayba ninkan aad arkaysiin ee quraanka akhrinaya social media dhexdeeda musqushu iga xirtay talaagadoo xirtay iyadana guriga ku soo dul xiray qofte musqul iyo talaagad xiranaya kulli qof ibnu aadam ma aabade iyada oo le ninkan anoo gaajoonay guriga joogo intuu buxuu cunto soo cunu ii soo laaban jiray oo mana life dhexdeeda kaga sheekeynaysa uu ninkan life dhexdeeda libaax u soo diraaba naagtii iyaduna waxa ugu jawaabtay markii aan ku baahnaa in gaajoonay ba cunto imaadin siin jirne ma dadkaas ka dhaadhicinaysa maxaa libaax igu soo diraysaa iminka Mareykan baa joogay libaaxaaga lacagtaadii waxa tahay u baaniye why hadda wax igu soo diraysaa mid kale idinka ilaawin waxa weeyaan arintan dhacay soo dhan ninkan soo ka warhaaya hees buu soo fasaxayba mana heestiisu promote gareynayaaba waxba kama gelin dadkan commentiga soo qoray qoftan iyadoo san ka dhigaysa social media soo dhigaysa iyo cunta la siin waayay iyo wiidili jiray iyo cunug baa naga saqiirtay qoftan waxaan loo dhinay waxba kama gelin hees buu soo saaray heestii iska promote gareysanaya waxbana kama soo oranaya arintaas marka fadlan anu kulay nin naagis qabada u dhaxan karmeene is ilaaliya khayr baan ma in rajayna